هذا نهاية دكمة يفلي وحنو نهاية كهبان كشقينا كهبان وعدينا يسبدل دونك يحس بي وطني لبدا ساحة استا بقى هذا يفلي أنا قا أنا كشقينا بقول كيبا بقول ووطني يكه دكمة يفلي عسكا يو كوي كوني استا عدك قادة استا يفلي ما يشرتو أنا نوبل ما انت عدينتا يوبلنتين وما انو ما انتا iyo maanta hin maalintii shanaad ee olaha doorashooyinka isku sidkan ee ururada siyaasadda iyo madaxtooyada Soomaaliland isla markaasina u lahaa urur siyaasadeedka ka ah ayaa dow bulshada ku dhaqan magaalada Yifle ee galbeedka degmada Ceergaabo ee taageersan urur siyaasadeedka ka ah waxay saaka isugu soo bixeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Yifle waxana taageerayaasha urur siyaasadeedka ka ah isoo baxani kala qayb galay gudoomiyaha ololaha kampeenka urur siyaasadeedka ka ah ee degmada Ceergaabo ahna maayir ka xigeenka degmada Ceergaabo Cabdiraxmaan Gaarajid gudoomiyaha gobolka urur siyaasadeedka ka ah iyo waliba gudoomiyaha degmada iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socda ururkaasi waxaana taageerayaasha iyo mas-uuliyiintani ay socod uga ku dhexmareen shaariicada waaweyn ee magaalada Yifle ee galbeedka degmada Ceergaabo waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta sarsare ee urur siyaasadeedka ka ah iyagoona taageerayaasha ururkaasi ay ku dhaqan degmada Yifle uga mahadnaqay in soo baxnay maanta ay u sameeyeen urur siyaasadeedka ka ah waxaan doonaynaa quraan baa xalay qulwo la isku fufuusade inuu Yifle wan ka qaado halka ka ugu badan tahay Yifle noqoto iyadoo aan ku ixtiraamayno inuu ninkii ugu aragtay weynaa yahay siyaasiyiinta inuu yahay ninkii ugu saameynta badnaa inuu yahay xidigii Yifle dhiig baan u sidnaa war hore idinku keeni lahayn meel sida ahayn ma rabno kooda riiga Cabdiraxmaan Ciro iyo isbahaysiga inoo keenaya riiga bil kadib baynu wax qabadka bisha waraysi ku jiraa riigu idan ka ilaahay Yifle salaan ka bacdi taa waxaan u soo dhaweynaa aan isbahaysiga aan iyo ururka ka aadan ba feedne wax fahay faribali cod waahayna Yifle wan kay qaadaysaa insha Allah taala intaas aan ku soo dhaweynaa ururka ka halka Yifle maanta noogu yimi halkan maanta waxaan u heegleen maanta oo dhan ururka ka iyo soo dhaweyntiisa hadaan nahay degmada Yifle waxaanu nahay kaahbaan ka shaqeyna kaahbaan u codeyna iyo isbitaal doonka iyo xisbiga wadani labada saahaysta magaalada Yifle anaga ana ka shaqeyna boqolkiiba boqol waa wadani iyo ka degmada Yifle iska ayo ku guuleen socod ka qaadasa Yifle ma jirto anay noo balan maanta codeynta iyo balantina ma ino maalinta madaxda halka ka socod kadib ururka ka waa nu codeynayna aad iyo aad baan ugu codeynayna ururka ka iyo isbahaysiga wadani wan kay qaadaya sanadka waa helayaanay waa helayaan waa ku guuleysanayaan madaxnimada waa ku guuleysanayaan waa ku guuleysanayaan yaa Yifle marka aan nahay heegan baanu nahay intaanu leegnahay heegan baanu nahay intaas waa intaa inta kale magaalada awaan baa haya arraad baa dadkii ku laayay dowladda cusub madaxweynaha cusub waa inaanu ka helno qoqobkii dabyaaladii cuqdadii wixiiba waa ka baxayaan meesha dadku waa isku mid reer Yifle waa isku mid Soomaalila waa isku mid wax allaale iyo wax cuqdad iyo curfi toona ma jiraan kuwa ka qaadaya Soomaalilan waa madaxweyne Ciro iyo jokerka dhammaantiin sidaasaa ku warqabaysaan codkaa xaggaynu isku ognahay xaggaynu isku ognahay baa qoladii abar jecla waxay ka istiri qoladan abar yoonis ama sacad yoonis kuyuga ka hor gala kuyugii bay galeen sacad yooniskii baa aroortiis ka soo kacay waxay arkeen kuyugii abar jecla ku jirto waxay raan dagaalano dabadna waxaa la yidhi qof halka iska fadhiya iskaga miisi mayne maxaynu ugu barbarsoonaa waxaa la yidhi nin dibiil jaacan faarax la yiraahdo cawaandiya oo kuyuga ku jira baa midiiraana kaga cadhaysiinaya agtiisuu ku kaati kaadidii baa ku duurduushay odaygii ma cadhoole wuxuu yidhi waariyaa hebel horta aan ku soo rido markaan codkaa ku soo rido baanu dagaalamaynaa waxaan idin kula dardaarmayaa neefka marka la birayo muxuu sameeyaa waa galgashaa waa rabtaa kacaan kharibaroo galgalanaya idiin imanaya codkiina inaga leh yaa laydinka cadhaysiin wixii idiin yimaada ee arrimaha noocaas idinla yimaada waxa odhanaysaan horta aan ku soo ridno markaynu ku soo ridnana
ومدحوينا يحزبنا كهينو حلنا عرضوا وين لقى بعيسى وحبت قال من بينه إن حرت حق الروب حق بياك عبتين بعد الدورش هذا إن شاء الله تعالى فرت ملب كاين درسنا يجونا وكوبا قيم بوجو ذا وحقبت كاي قمن دونا أنا وكم ديجان كيفلة وهذا لا يهي مد مد كاين لقى بعيسان ما بعد نوا وحبورن ما هي سو براروتية هذا وحنو مارينا إنها فرت هذا هي دي المدام فرت ملف كصوت صوكل رتية عاد قوم هاد سكين بماتين وحن كلو يدي شيء يا أروك وين كا ده شوكر كي واقع تكو هيا شوكر كنا شوكر هذه سمال لا نضم بو أروك صلي دينا نقع تقبلنا وين عدك وجهي لنا حسب قرن وكسر هيا إن مدح وين الله طورته وحلقة يا با صدح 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 دور شوط به أما لا بدور شوط به سدي حيرك وقول هاي إلا من مدحوينا كتر تمام بين دوننا إن شاء الله كاو حالي نقد دوني يا مدحوينا هلا دورنا يو حس بقول كسامين بدن هاي وحن كتر لنا مستقبل كي عدنان عبد الرشيد علي تلفشك علي مياسي بي اي تي في عرقابو ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة التلسوم محمل وحي كود دياريسي adiga internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go'o lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121